بسم الله الرحمن الرحيم. هارون وما حسنت هاي مركو هواد مركا حيقا هاو حقيق ويميت مقالة اسمايو نبت بونو كتشوغا الحمد لله. سيدي بو كو يميت سفر حق بدا وكو يميت ومعلن سلاو معلن قاعتي بو كو يميت واقرت محافة فاهند نوشي كرتان ماشا وحدا كسوغن يهي إيو قرشي هيسا نقرشي هي وحي تنبيد ياد أساقا يغط دباتة بدن وصومري شام بلود وشرع دراه ayuu ugu jiray gacanta dowladda federaalka Soomaaliyeed marka haddan buu yimid kulli wixii faahfaahin oo wixii dhibaato uu maray iyo waxa la wixii uu maray asagaa faahfaahin doonaan fursad u siinayna asagaa fursadaas leh laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inuu nabad ku yimid oo Kismaayo uu joogo magarati waa gartay maamulka Jubaland muxuu kala socday sidoo ku soo baxsaday Cabdirashiid Janan intaan ognahay shan bilood sharci darro ah uu ku jiray haddana Ilaahay baa kasoo bixiyay gacanta dulmiga marka intaanu kala soconay waxa weeyay inuu soo baxsaday oo yimid adag Ismaayilna joogo waa gartay su'aasha dad badan isweydiinayaan maskaxdooda ku jirta waxa weeyaan Cabdirashiid miyuu soo baxsaday mise maxaan ku idhaahdaa qaab kale ayuu ku soo baxay maxaad nooga beerin kartaa Cabdirashiid Ilaahay baa kasoo bixiyay gacantii dulmiga uu ku jiray magarata Harun waa gartay marka waxaad wax yar nooga sheegtaa baldoonta iyo muddada ay la soo socotay iyo halka uu ka soo raacay halka uu ka soo raacay iyo exactly detailska kul asagaan u deynaynaa laakiin safar dheer oo xagga badda ayuu ku yimid intaas ayaan ku gaabinayaa su'aal kale la isweydiinayay waxa weeyaan Cabdirashiid weli miyuu yahay wasiirka amniga ee Jubaland mise waxa xilkaasi laga qaaday markii la xiray Cabdirashiid uu yahay weli waa wasiirkii dowlad goboleedka Jubaland ee amniga meel looga qaadayna ma jirto xadigiisuna sharci darro ahaa marka weli anagu noo yahay wasiirkii amniga magarata waaye su'aasha ugu dambeysa in uu ka soo baxsado ama uu ka soo baxo halkii uu ku xirnaa ama lagu hayay Jubaland wax lugamay ku leedahay waan ka gaabsanayaa taasi bismillaahi raxmaani raxiim haaruun waa maxsantahay marka howaad marka xiga hawa xaqiiq uu yimid magaalada Kismaayo nabad buuna ku joogaa alxamdulillah sidee buu ku yimid safar xagga badda uu ku yimid oo maalin islaam maalin qaatay buu ku yimid waa gartay maxaa faahfaahinta nooga sheegi kartaa meesha uu hadda ku sugan yahay iyo qorshihiisa qorshaha iyo wixii dambeed ee asaga iyo dhibaato badan uu soo maray shan bilood oo sharci darro ah ayuu ugu jiray gacanta dowladda federaalka Soomaaliyeed marka haddan buu yimid kulli wixii faahfaahin oo wixii dhibaato uu maray iyo waxa la wixii uu maray asagaa faahfaahin doonaan fursad u siinayna asagaa fursadaas leh laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inuu nabad ku yimid oo Kismaayo uu joogo magarati waa gartay maamulka Jubaland muxuu kala socday sidoo ku soo baxsaday Cabdirashiid Janan intaan ognahay shan bilood sharci darro ah uu ku jiray haddana Ilaahay baa kasoo bixiyay gacanta dulmiga marka intaanu kala soconay waxa weeyay inuu soo baxsaday oo yimid adag Ismaayilna joogo waa gartay su'aasha dad badan isweydiinayaan maskaxdooda ku jirta waxa weeyaan Cabdirashiid miyuu soo baxsaday mise maxaan ku idhaahdaa qaab kale ayuu ku soo baxay maxaad nooga beerin kartaa Cabdirashiid Ilaahay baa kasoo bixiyay gacantii dulmiga uu ku jiray magarata Harun waa gartay marka waxaad wax yar nooga sheegtaa baldoonta iyo muddada ay la soo socotay iyo halka uu ka soo raacay halka uu ka soo raacay iyo exactly detailska kul asagaan u deynaynaa laakiin safar dheer oo xagga badda ayuu ku yimid intaas ayaan ku gaabinayaa su'aal kale la isweydiinayay waxa weeyaan Cabdirashiid weli miyuu yahay wasiirka amniga ee Jubaland mise waxa xilkaasi laga qaaday markii la xiray Cabdirashiid uu yahay weli waa wasiirkii dowlad goboleedka Jubaland ee amniga meel looga qaadayna ma jirto xadigiisuna sharci darro ahaa marka weli anagu noo yahay wasiirkii amniga magarata waaye su'aasha ugu dambeysa in uu ka soo baxsado ama uu ka soo baxo halkii uu ku xirnaa ama lagu hayay Jubaland wax lugamay ku bismillaahi raxmaani raxiim haaruun waa maxsantahay marka howaad marka xiga hawa xaqiiq uu yimid magaalada Kismaayo nabad buuna ku joogaa alxamdulillah sidee buu ku yimid safar xagga badda uu ku yimid oo maalin islaam maalin qaatay buu ku yimid waa gartay maxaa faahfaahinta nooga sheegi kartaa meesha uu hadda ku sugan yahay iyo qorshihiisa
qorshaha iyo wixii dambe deed isaga iyo dhibaato badan uu soo maray 5 bilood oo sharci darro ah ayuu ugu jiray gacanta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka haddan buu yimid kolley wixii faahfaahin oo wixii dhibaato uu maray iyo waxa la wixii uu maray isagaa faahfaahin doonaan fursad u siinaynaa isagaa fursadaas leh. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inuu nabad ku yimid oo Kismaayo uu joogo magarati. Waa gartay maamulka Jubbaland muxuu kala socday siduu ku soo baxsaday Cabdirashiid Janan? Intaan ognahay 5 bilood oo sharci darro ah ayuu ku jiray, haddana Ilaahay baa kasoo bixiyey gacanta dulmiga. Marka intaanu kala soconay waxa weeye inuu soo baxsaday oo yimid hadda Kismaayo joogo. Waa gartay su-aasha dad badan isweydiinayaan maskaxdooda ku jirta waxa weeyaan Cabdirashiid miyuu soo baxsaday mise maxaan ku idhaahdaa qaab kale ayuu ku soo baxay, maxaad nooga beerin kartaa? Cabdirashiid Ilaahay baa kasoo bixiyey gacantii dulmiga uu ku jiray, ma garata Harun? Waa gartay marka waxaad wax yar nooga sheegtaa baldoonta iyo muddada ay la soo socotay iyo halka uu kasoo raacay? Halkaa uu kasoo raacay iyo exactly detailska asagaan u daynaynaa, laakiin safar dheer oo xagga badda ayuu ku yimid. Intaas ayaan ku gaabinayaa. su-aal kaloo la isweydiinayay waxa weeyaan Cabdirashiid weli miyuu yahay wasiirka amniga ee Jubbaland mise waxa xilkaasi laga qaaday markii la xiray? Cabdirashiid wuu yahay weli, waa wasiirkii dowlad goboleedka Jubbaland ee amniga. Meel looga qaadayna ma jirto, xarigiisuna sharci darro ahaa, marka weli annaga uu noo yahay wasiirkii amniga, ma garatay? Waaye su-aashay ugu dambaysa, in uu kasoo baxsado ama uu kasoo baxo halkii uu ku xirnaa ama lagu hayay Jubbaland wax lugamay ku leedahay? Waan ka gaabsanayaa taasi.